maamul goboleedka puntland waxaa ka taagan isqabqabsi siyaasadeed iyada oo sidoo kaleta dowladda federaalka iyo maamulkaasi aysan isku wanaagsaneyn waxaadna moodaa in dhinacyada mucaaradku ay si weyn uga biyadiidsan yihiin tallaabooyin kala duwan oo maamulka saciid cabdulaahi deni uu qaaday bilooyinkii ugu dambeeyey حرير كود حيا مدحوين حسن شغم محمودية مدحينها بوتلان سعيد عبد الله دنيا يا حما تن يا حكومة فدرال كاي وهو جاميو رئيس حمزة عبد بره إهدا كجرت سوماليا puntland waa deegaan soomaaliyeed raalli kama nihin dadkaas in uu nidaamku ka dumo iyo in ay isdilaan laakiin ififaalaha muuqda ma aha mid wanaagsan madaxda puntland waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ka hadlayey arrimaha puntland waxa uu intaasi raaciyey in dowlad dhiska ka socday puntland afar iy labaatankii sano ee lasoo dhaafay uu hadda khatar wajahayo maadaama maamulka deni iyo mucaaradka ay ku heshiin layihiin hanaanka doorashada ee ka dhacaya maamulka puntland ama habka loo qabanayo madaxweynaha ayaa u muuqday mid salugsan nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee uu hirgeliyey maamulka saciid cabdulaahi deni isaga oo ku tilmaamay mid aan loo dhammayn ama wadarogolahayn doorashada qofki iyo codka ah horay ayaa puntland loogu tijaabiyey oo dadka haddii aanay raalli ka ahayn lama marin karo ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud golaha wasiirada puntland ayaa kulankoodii maalintii khamiista ahayd waxaay ku ansixiyeen in la badiyo tirada ururada u gudbaya xisbiyada siyaasadeed oo laga dhigo shan xisbi halka uu dastuurka maamulka puntland dhigayo in saddex xisbi oo keliya ay noqdaan xisbiyada siyaasadeed ee maamulka puntland qoraal lagu daabacay barta facebooka ay ku leedahay madaxtooyada maamulka puntland ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay tixgeliyeen dalab uga yimid ururada siyaasada oo ah in tirada xisbiyada laga dhigo shan xisbi golaha wakiilada puntland ayaa la filayaa in uu ka doodo wax kabedelka dastuurka si loo kordhiyo tirada xisbiyada amaba ay u diidaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne saciid cabdulaahi deni uu ku midoobay madasha siyaasiyiinta buntland ayaa durbadiiba kasoo horjeedsaday go'aanka golaha wasiirada maamulka puntland ay ku sheegeen inay wax kaga bedeleen dastuurka maamulkaasi qodobka afartan iyo lixaad oo ah kan uu muranku ka taagan yahay dastuurka puntland faqradiisa saddexaad ayaa dhigaya saddexda urur siyaasadeed ee ugu codka bata tirada koowaad ee golaha golayaasha deegaanka ayaa noqonaya saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmigaah ee puntland ay yeelanayso wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya denjire axmed ciise cawad oo ka mid ah madasha siyaasiyiinta puntland kana mid a musharaxiinta -so -so u daraynaya in ay puntland hoggaankeeda qabtaan doorashada soo socota ayaa waxa uu sheegay wax kabeddelka dastuurka waa in ay keento baahi dhiif ah haddii madaxweyne kasta si uu xukunkiisa oo sii dheeraysto uu dastuurka u, u, u firi karo taasi waxa ay ka dhigan tahay in dastuur iyo dowlad aanay dalka ka jirin oo ula jeedo puntland danjire cawad ayaa ku dooday in haddii ay jirto baahi keenaysa in dastuurka wax laga beddelo uu tallaabadaas qaadi lahaa madaxweyne saciid cabdulaahi deni afar sano iyo barkii lasoo dhaafay ee uu xiilka hayay hase yeeshe wasiirka waa wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka puntland cabdifataax cabdinuur oo ka qayb galay doodda jimcaha ee b b cda waa b b c soomaali maalintii shalay ta ahayd ayaa waxa uu sheegay in qodobka ay ansixiyeen golaha wasiirada markii hore ay soo jeediyaan ururada siyaasadeed waxdana oo gooni ah oo ay ka leeyihiin ka maamul ahaana aysan jirin toddobo ka mid ah ururada siyaasadeed ee puntland ayaa bishii nofembar e labada kun labaatan iyo labadii ku shiray magaalada garawe ee caasimada maamulka puntland waxa ayna soo saareen saddex iyo toban qodob oo ay ka mid yihiin in meesha laga saaro nidaamka ku xadidaya saddex tirada xisbiyada siyaasada ayuu ku dooday wasiiru dowlaha madaxtooyada puntland waxaa doodaasi mid jaban oo aan waxba ka jirin ku tilmaamay maxamed cabdiraxmaan faroole oo ah ku-simaha guddoomiyaha urursiyaasadeedka horseed kaas oo sheegay in madaxweyne deni uu fursad ka dhex arkay qodobkaasi sidaasi darteedna uu arintan ugu dhaqaaqay madaxweyne deni markii horeeto waa uu diiday qodobkaasi balse markii uu arkay in ay jiraan saddex urur oo awood badan baqdin ah uu ka qabo ayuu go'aansaday in uu tirada ku daro labo urur oo uu ku qoosiyo kuwa mucaaradka ku ah ayuu ku dooday maxamed cabdiraxmaan faroole oo uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka puntland cabdiraxmaan faroole mucaaradka doonaya in ay xilka kala wareegaan madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa marar badan waxa ay ku eedeeyeen inuu rabo muddo kororsi saciiddeni waxa uu muddo xileed shan sano ah loo doortay iedii bishii janawari a un iyo k arrinta muddo kororsiga waa mala awaal doorasho ayaan ka shaqaynaynaa dowladdu waxa ay qabanayso xan kuma qabato ayuu yidhi wasiir cabdifataax oo intaasi ku daray afka dowladda lagama hayo muddo kororsi baan rabnaa xaqna looguma laha in sidaa iyada loo yidhaahdo iyadoo aysan dowladdu dhihin hase yeeshee waxaa doodda taa ka duwan soo bandhigay kusimaha guddoomiyaha urusiyaasadeedka horseed maxamed cabdiraxmaan farowle madaxweyne deni waxa uu rabaa muddo kororsi haddii uusan rabin waa inuu shir jaraa'id qabto oo uu si cad ugu sheego shacabka puntland inuusan muddokororsi rabin ayuu ku dooday xiisada siyaasadeed ee ka taagan puntland ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu meel xun marayo xiriirka u dhaxeeya garawe iyo muqdisho warar kala duwan oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda sare ee dowlada federaalka ay dooneyso in puntland ay ka dhacdo doorasho wadar oggola oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada arintaasi isku haya wasiiru dowlaha madaxtooyada puntland ayaa ku dooday in ay yihiin xukuumad la doortay oo ay xaq u leeyihiin in ay jiheeyaan doorasho qof iyo coda isagooo sidoo kaletana caddeeyey in ay taas cidna aysan u daba fariisan doonin amaba aysan uga gabban doonin isku soo wada duduube puntland oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ayaa haddana waxaa jira khilaaf kaleeto oo gudaha maamulkaasi ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa jiray khilaafaad kala duwan oo puntland kusoo laalaabanayay kaasi oo gudaheeda iyo dhinaca federaalka intaba saameyn ku yeeshay madaxweyne saciid cabdulaahi deni ayaa dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda waxa ay ku dhaliilayaan inuu yahay nin digtaatoori ah oo aan oggolayn talooyinka iyo in wax la fahansiiyo ama wax loo sheego sidaasi darteedna ay cid walba isaga horimaadeen laakiin madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah iyo kuwa siyaasadda ay isku waafaqsan yihiin oo iyaguna dhowr jeer fagaarayaasha ka hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimahaasi waxa ayna caddeeyeen kuwa doodaasi qaba in ay yihiin kuwo dana gaara leh doonayana inay puntland carqaladeeyaan ama ay dhibaateeyaan waxaa kaleto oo ay sheegeen in lou baahan yahay in fursad la siiyo uu shacabka ugu shaqeeyo madaxweyne saciid cabdulaahi deni maadaama uu isagu yahay midka hadda loo doortay ama shaqada puntland hoggaankeeda hadda haya waxa ayna caddeeyeen in lou baahan yahay mucaaradku in ay sugaan doorashada soo socota saciid cabdulaahi deni iyo dowladii hore ee moxamed cabdulaahi farmaajo uu hogaaminayay calaqaadkoodu ma uusan wanaagsanayn iyada oo ay calaqaadku aad u liito ayey dowladii maxamed cabdulaahi farmaajo meesha ka baxday doorashadii dowladda federaalkana waa uu ka qayb galay ee madaxtinimada saciid cabdulaahi deni waxaana la sheegay in uu wadahadal dhex maray madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii ay doorashadu socotay in kasta oo markii dambe ay wararka sheegayeen in madaxweyne xasan uuba lama kala duwan uga baxay ayna ka mid ahayd dhinaca dhismaha xukuumadda haddana sidaas ay tahay xasan sheekh maxamuud oo dhowaan dood ka qaybgalayay waxa uu sheegay inuusan ogeyn haba yaraate wax khilaaf ah oo puntland kala dhexeeya isaga oo caddeeyey in uu isagu yahay madaxweynihii dowladda federaalka ee soomaaliya sidoo kaleetana puntland uu yahay maamul goboleed ka mid a maamulada xubnaha ka a dowladda federaalka luuna baahan yahay wixii tabasho ah in si toosa la isooga waraysto laakiin waxaa eedo kulul isaguna jeediyey dhowaan madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni oo kulan garowe ka dhacay ka hadlayey waxa uuna dhaliilo kala duwan oo dhinaca shaqada ah iyo hanaanka ay waxu socdaan wuu u soo jeediyey dowladda federaalka taasi oo aan ahayn mid uguba maadaamaoo sannadihii lasoo dhaafay dhaliilo kala duwan oo federaalka la xihiira looga bartay saciid cabdulaahi deni oo dowladii maxamed cabdulaahi farmaajo uo muddo sannadaa dhaliilayey sidoo kaletana xasan sheekh maxamuud dowladiisii iyada oo weli aan tallaabo qaadin uu ku bilaabay dhaliilo kala duwan uuna sheegay hanaanka wax loo wado in aysan ka buntland ahaan ku qanacsanayn taasi uu gaartay in ay sheegaan in inta nidaamka laga saaxayo ay xiriirkii si toosa ugu jireen dowladda federaalka qaar ka mida dadka siyaasada buntland dhaliila iyo hogaankeeda ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabaha ay buntlandna u sameynayso arimahaasi ay doonayso in dowladda federaalka ay iyadu u yeeriso maadaama ay marwalba ku doodo in ay tahay hooyadii federaalka laakiin mas-uuliyiin kala duwan oo buntland ka soo jeeda iyo xitaa madaxdeeda sare ayaa eedeymahaasi iyaguna iska fogeeyey marar kala duwan oo ay warfidiyeenada la hadleen si kastaba ha aatee waxaaad mooddaa in ay xaalad siyaasadeed oo um, murugsan gudaha puntland ka taagan tahay waxa aanan la ogeyn waxyaabaha filcelinta ah ee ka dhalan kara iyo tallaabooyinka ay mucaaradku qaadi doonaan haddii ay golaha wakiilada ee maamulka puntland ansixiyaan qodobka afartan iyo lixaad wax kabeddelka ay golaha wasiirada ee puntland ku sameeyeen taasi oo xukuumadda lagu eedeynayo in ay gadaal ka riixayso